gurigay mawlawadi baan gurigay mawlawadi somali taasna ko jirto somali ay iska day shiike ay la wadiinay al iska la buuxiya ma soo dhaweysaleen ay waan qalad in soo dhaweystay arinkas arin ila fiican ma ahan because ayga waa xaraan in guriga la keensado ama la qaato arin wanaagsan ma ahan ilaahay subxaanahu ta'ala wuxuu dhahay ayga meeshu ka taabto waa inaad toddoba jeer iska dhaqdaa waa nijaaso shalay waxaa gudaha garoonka aadan cadde ka soo degatay gabar gabadhaasi ayaa dadka ka soo degay garoonka uga duwaneyd in iyadu ay wadatay ay dabcan arintaasi ayaana runtii ka dhalatay saameyn aad u xoogan oo waxaa aad loogu hadalhayay baraha bulshada ay isticmaalaan dadka soomaalida qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shacabka ayaa arintaasi ku tilmaamay in ay tahay mid qaldan maadaama bulshadu soomaaliyeed aysan ahayn dadka eyga soo dhaweysta amaba dhaqada shacabka oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iyagana aragtidooda ka dhiibtay in eygii sida gaalada oo kaleeta dadka aan diinta haysan oo kale u isticmaalayaan annaga uma isticmaali karno waayo annaga diinteenna way noo diiday waayo xaaraam waaye laakiin dhanka oo faa'iidada markaan ka fiirino annagoo faa'iidada ku dabaqeyno in eygan aan sekuurid ka dhigano oo kale ama rabaayad aan ka dhigano oo wardiye aan ka dhigano oo kale wuu naga anfacayaa laakiin dhanka kaleete in oo asagii si micnaha loola tacaamulo oo micnaha gacmaha lala galo ama hoygii adii aad degan tahay oo kaleeta qolkii aad seexanayso kale kugu soo galo waa xaraam marka waana laga fiican yahay marka ani waxaan isdhihi lahaa wax walbana faa'iido iyo faa'iido darro way leeyihiin dee faa'iidada markii loo fiirsho dhinaca amniga wuu naga anfacayaa faa'iido daradana markii loo fiirshane dee waxa waaye moogtaha inuu xaaraam yahay inaan annagana muddo annagoo ka feejigano iska ilaalinayno dee faa'iido daradiisa noqon kartaa marka ani waxaan isdhihi lahaa maadaama haddana waddanka waddan islaam uu yahay oo aana looga baran in micnaha waxyaalaha qaar oo wadamada kaleeto oo ay isticmaalaan in micnaha waxaas la joojiyo laakiin ey annaga inaan labar u qaadano waxaan isdhihi lahaa waa wax laga fiican yahay aniga ahaanteeda ey horta guurka markaysan lahayn waayo eyga inuu bannaanka iga joogo aa micnaha aan dorbidi lahaa waayo laakiin guriga aniga aan deganahay inaan ey soo geliyo waayo shareecadana iyo ma ogolo dee aniga ahaanteedana waxa waaye dhaqan ahaanteedana maxaa waaye ma ogolaan lahayn in oo guriga ku waardiyeysto kaleeta inuu guriga ii waardiyeeyo kaleeta in xoolaha ii waardiyeeyo kaleeta shareecadu waa ogoshahay wax oo shareecada khilaafsan ma laakiin intaas in ka duwan waxa shareecada ma ogolo karaahina waaye in oo eyga oo la dhaqaaleysto shareecada ma ogolo laakiin haddii ay jirto wax un oo kaa caawin karo oo eyga u adeegsan kartid waa wadan kartaa dhib ma leh soomaali ey iska daaya shiike eeda lagu waardiyeynahay aa laiskala buuxiyaa marka laakiin qoftaas qof qurbo ka yimaado waaye marka eyga waxaa laga yaabaa inay nafsadeeda u adeegsaysa iyo gurigeedii iyo waxyaaba xoolina u joogaa laga yaabaa marka inay saas u adeegsaysaa laga yaabaa jooskeeda inuu yahaa laga yaabaa marka inay nafsadeeda ku waardiyeysato qof bil'aadam maadaama uu dabasoco lahaa marka wax valiyu u leh maaha arrinkaas arrin ila fiican ma ahan because eyga waa xaaraan in guriga la keensado ama la qaato arrin wanaagsan ma ahan ilaahay subxaanahu tacaala wuxuu dhahay eyga meeshu kaa taabto waa inaad toddoba jeer iska dhaqdaa waa nijaaso arrinkaas arrin oo leeg hadduu quseeyo sekuurid ama amni way la fiican tahay because eyga waa xayawaan keliya aad u foog jigan xagga ilaalistka hob ishooli in daajyow beerti in waardayow waltarowkiya ku midata laakiin hoob intaas iib un ku hayna hadda inta meelin waaba mayka ugaaradaa kolley ka alayn intaas laybu wali isagoo wada lahay dhanka diinta wal ogoliyi hal shay ey sidiisba may leerayha haddii saan hataa sheegi intaa sheegi ama walku ugaarade ama hooli kiin rahe shaga kiin qobadeed abuuna ahaad hob intaas eta binaawiyaa leerahe ulmada sidii ku dheegni dhaqankaas annaga ma lihiin dhaqankaas annaga soomaaliyaanahay ey iyo waxyaaba saasa annaga ma soo dhaweysano ey waaba haram waa ogtahay toban jeeraa la yska dhaqaa hadduu korkaada uu saas u taabto ilaahay wuxuu yidhi ka fogaada ma fahante waana dhaqan qalada inaa ey soo dhaweysano oo ama aan korsamay ani dhaqankaas ilama wanaagsano eyga isaga ciidanka mar walba uu iska soo agdhowaadaa ayaga naftirkood ma soo dhaweystaan uu iska agdegayaa maahane waxyaaba ay cunaan oo la cuntaa oo la cunaa maahane ma soo dhaweystaan mana taabtaan soomaalideenna askarteenna ma soo dhaweysaleen ey waana qalad ilna soo dhaweysta ey sheekh maxamed cali maxamed oo ka mid ah culimowdiinka soomaaliyeed ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey
waxa diinta islaamka ay ka qabto in eeyga la dhaqdo eeyga in la laayo ba amra nabi kaleey salaatu wasalaam illa labadaas ay maahan eeyga xoolaha ilaaliya midka ugaarta labadaas un baa laga soo isnoodaa midka beeraha saddexdaas laga soo reeba idan hata ugaarta marka midka loo diray waa inuu muallim yahay hadii ugaarka inta qabto eeygu oo ugaarka cuno ugaarkaas la cunay ma xaraam weey laakiin haduu inta qabto oo kugu sino sidaas ugaarkaas oo la cunaa oo eeygaagana uu yahay oo aad tarbiyeysatay ugaarka qabta inuu yahay idan eeyga meesha uu joogo maxaan ku raahday guryaha uu ku jiro malaa'igta ilaahay sooma gasho maxaan ku raahday khayro dhan sooma galo eeygu guriga uu ku jiro marka eeygu waxa weeyaan waa noocaas ay in la kaydsado ee la xanaaneysto iyadoo intaas mid danaho laga leeyahay aan la arag waa xaraam lama oggola ayna lama kaydaysto waxyaalaha la kaydaystay eeygu kabin maahan haddii aanu ku qabanin shaqadaas shaqadaas markuu qabanayo waxa shardiyaba in uu macalliya uu tababaran yahay inuu tababaran yahay la rabaa hadduusan tababarayn haddaba waa sii liitaawi marka eeygu waa sidaas walaalaa diinteennu diin wanaag badan weeye waa diin khayr badan waa diin wax kasta oo khayra laga helaayo qofkii qaata ku hanuuna oo aan xagga iyo xagga uga dhicin ee mar walba qaata maxaan ku idhaahdaya amarkeeda qaata oo diinta ku toosana ajiroo helaa ilaahin uu ka raaldi ahaada.